بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وان نخرك وررك كوسو دواده ورر وربخنا دعدوين يا فلانكان انو هلكن كوسمن دونا وخيبا دابا دونتان برنامج كان ندي كوغو سو غدبن دونا داوديال صاحب يال عبدو لوين رالو كنقدو وحكم نكون دونا انو برنامج كان ندي كوغو سو غدبن دونا هلي بيشو اي سي سوتو كلبد شقالها غوبل كاب بنادر ايالا مشاراتكو دي حقي او لهاين غوبل كاب بنادر عمر محمد محمود عمر فرش او ايدن حوغن اي دول هوغن يسو برنامج كان كو فلانغان دونا كنا فاغدي دونا سيدو كلي وايابا داوا دونتان برنامج كان انو كو فلانغان دونو كنا فاغدي دونا داوديال صاحب يال وحا كاميد نوغون دونا وانو هلكن دي كوغو سو غدبن دونا امريكانكا او بوركا كجفيا غلانغل جيسا سوماليا برنامج كان كو سو غدبن دونا كنا فاغدي دونا ادو الويني رالي وكان نقضى داوديهاشا صاحي بدا يسحاب تسيدة توسكا ينوو حرانو قضى بدا يكواكا لأيانو فلانقيني فاقداد كوسا من دونا يسود وادا هالكاني وانو حركا ولاركا كوبيرا وكامي نقضى داوديهاشا صاحي بدا أسحاب تسيدة توسكا ووحران هالكان ولاركا دعدوينكا وربحنا دا إيا برنامج كان عين بيكو قوشو قد بننا لسعو دا سود وادا داوديهال مركا لكولان تيو عانو واناكسان أيانو هودي دي كالان هاي فلان haddii aad ku cusub tahay ku biiro ka midno godowdayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran adiga oo leegreenaya sidoo kale na share greenaya ee toosan araadadu waxay kula tahay inagu dhaafaya daawade waxaan weeyeyna markan Umar Filish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddo bishu ay markaasii dhax sii socoto ama kala badhay joogto laga laayay mushaaradka shaqalaha gobolka Banaadir oo cabasho xoogan ka muujinaya qaybaha kala duwan ee warbaahinta gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish ayaa lagu waramayaa in markaasi bishaani aan laga heenin wax mushaarada oo shaqalaha guud ee gobolka Banaadir ah si kastoo xaaladda noqotaba sida ay noo sheegayaan xubnaha la hadalnay oo ka tirsan shaqalaha ka tirsan gobolka Banaadir waxay noo sheegeen in iyada oo la joogo 16ka bisha 8aad 2022 in aanan wax mushaar wali akoonkooda ku soo dhicin taasi oo ay sheegeen in markaasi ay la yaab ku tahay durbaba Umar Filish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhagtaagaya in laga gaado xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxana sidoo kale laga laayay mushaaradka shaqalaha dawladda hoose iyo kii gudoomiyasha degmooyinka isku darka marka la arko marka labarkaasi la qiimeeyo ama sida lagu waramayo Umar Filish oo isku diyaariyay isbeddel inuu u banaayo xarunta dawladda hoose ayaa wali bixin mushaaradkii waxaana jira walaac ku aadan in shaqalaha la dhihi doono qabta ayaa idinku dhacday bishan haddii isagu xilka laga qaado shaqalaha mushaarkoodu aan wali la siinin waxa kamid ah kuwa ka shaqeeya nadaafadda magaalada kuwaas oo 30 maalin ee bisha sugta lacag aan dhameen $100 ama u dhow waxaana markaasi ku jira ku xiriira caruur dhigata dugsiyo quraan iyo iskuulo oo bisha koodeeda laga doonayo saxiixa Umar Filish ee bixinta lacagaha mushaaradka ayaa waxa markaas u dhiban kumanaan qoys oo wiilashoodu ama hablahoodu ka shaqeeyaan dawladda hoose kuwaasi oo markaasi mudnaa inay mushaaradkooda helaan kowda ilaa iyo markaasi bisha bilowgeeda maadaama inta badan dadku ay ku xiriiraan qoys sida markaasi ku doodayaan xubnahaasi shir degdeg ah oo la isugu yeeray caawa golaha wasiiradu ayaa u muuqataa in xilka looga xayuubinayo Umar Filish sida aanu helino warar aanu helino ay sheegayaan taasi oo la sheegay in fariin la gaarsiiyay golaha wasiirada lagu sheegay in markaasi ay noqdaan kuwo soo xaadira kuna weyna caawa markaasi dhacaya kaasi oo lagu wado in markaasi iyagu ay noqdaan kuwo lagu gorfeeyo arrimaha gudoomiyaha gobolka iyo arrimaha la xiriira Mareykanku ayaa boorka ka jafaya galaangalkiisa Soomaaliya laba toddobaad gudaheeda Mareykanku ayaa laba duqeyn oo toos ah ka fuliya Soomaaliya isaga oo gasaaray ugu badnaa muddo bila gaarsiiyay ururka Al-Shabaab talaabadan ayaa salka ku haysa in Washington ay dib ugu soo celinayso galaagalka ay ku lahayd Soomaaliya gaar ahaan dhanka amaanka ee sanadihii la soo dhaafay si weyn hoos ugu dhacay
xarunta falanqaynta iyo daraasaadka istaraatiijiyadda ee fadhigeedu yahay muqdisho ayaa sheegaya in Mareykanku ka faa'iideysanayo isbeddelka ka dhacay dalka. Yabohii madaxweyne Joe Biden ee ahaa inuu dib ugu soo celin doono tirada yar ee ciidamada Mareykanka ee ugu haray ama horey uga baxay ayuu markaasi tibaaxay in duqeymahan la xiriiraan. Madaxweyne Taram ayaa amray in ciidamadaasi ka baxaan Soomaaliya. Dalalka Kenya iyo Jabuuti ayuu noqday fariisinkooda ugu weyn halkaasoo howlgallada ka soo fulin jireen. Howlgalka Mareykanka iyo ciidamadoodu ay dib ugu soo laabanayaan Soomaaliya waa qayb ka mid ah siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Mareykanka iyo danaha gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, si loola dagaalamo Al-Shabaab iyo in laga joojiyo weerarada ay ku hayaan danaha Mareykanka, ayuu hoosta ka xariiqay. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa daba socday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii bishan May 2022-ka iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan dhinac walba. Si kastaba oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ah kuwa markaas uu riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qadka telefoonka ayaa ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya mudane William Samoei Ruto. Waxaanu ugu hambalyey isaga oo ku xigeenkiisa Rigathi Gachagua guusha ay ka gaareen doorashooyinka dalkaasi. Madaxweynuhu ayaa ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaasi, hay-adaha amniga iyo madaxda tartantayba sida nabadda ah ay doorashooyinkooda u qabsoomeen, taasi oo tusaale u noqonaysa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh hambalyada iyo bogaadinta guusha doorashada iyo xisbigiisu. Waxaana uu tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenya u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinaca horumarka, xasiloonida iyo mandiqada kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaas u rajeeyay madaxda cusub ee dalka Kenya inay ku guuleystaan kamira dhalinta hiigsiga shacabkooda ee dhanka horumarka, doorka muuqda ay ka qaataan iskaashiga iyo wax wada qabsiga heer gobol. Si kasta oo xaaladda noqoto, Uhuru Kenyatta oo muddaxeedkiisii 8 sano ahaa qaatay, 8 sano kadibna aan la ogoleen mas-uulka inuu markaasi sii tartamo, ayaa doorashadan dhisayay Raila Odinga isaga oo markaasi si weyn u baritaarayay, laakiin baritaarkaas ayaa markaasi guuldareystay. Waxaana markaasi si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gudaha dalkaasi Kenya waqti xaadirkan, iyada oo ay markaasi socdaan dibadbaxyo ama rabshado, kuwaasi oo ay riixayaan xubno duura, gaar ahaan qowmiyadda uu ka soo jeedo Odinga, ninka laga adkaaday doorashada dalkaasi Kenya. William Ruto ayaa ahaa nin goon u taagan madaxweyne ku xigeen ahaa, sidoo kalena waxa uu markaasi isagu ay ahaayeen kuwa ay kala irdhoweyn oo isku dhaceen Jomo Kenyatta oo Uhuru Kenyatta. Uhuru ayaana markaasi soo dhisayay Odinga, laakiin Soomaali badan oo markaasi ka mid ah Soomaalida Kenya xubno sarsareen aadan ducaaluhu ka mid yahay ayaa si weyn u dhisayay Ruto, kuwaasi codad badan Soomaalida xaggeeda xagga kaga aaday sida la fahamsan yahay, maadaama uu yahay nin si weyn ugu dhow Soomaalida. Farmaajo ayaa ahaa markaasi xubnihii ugu horreeyay ee Soomaalida ah ee hambalyada degdeg ah baga Twitter-ka u mariyay ninka la doortay, taasoo si weyn baraha bulshadu ugu markaasi dacaayad u sameynayeen xubnaha nabad iyo nolol ee caanka ah in markaasi